وعرضنا مركا إن عيالكو وديار قروبو وعرضنا إن وديار قروبو فلطن ما أنت شباب والجميع أنا جاينا نكست خجرة قدك طربورا آخر كل كل منهم إن يسكت صوب عن سان وكلا وما دور صوب نحكلا نقالها نكست أو صوب كلا قرقي سلي ما نتا صاصين والله وعاد نصيبه يا رتين إن النقطين dad ki gaba gabeyn laha cadawga khawaarijta ee maqalkiisa khawaarij dalkan horumarkiisa ay hor taagan tahay dhibaatooyada ay umada ku hayso hal diyaar garoobo waa rajaynaynaa inaad guulka keen doontiin inaad ka guulaysan doontiin waa rajaynaynaa ma aha idinka kaliya rag badan ku jira ninka khawaarijta ee ku dhaawacma waa dilayaan ma ogeyaan meel xiswaali geeyaan maaya waxa ka xiran farta geesaha ka xiran kida oo amaad dhimana noloshii ku dhinteen ma haystaan biyo ay cabaan ma haystaan sideetan jiraa qoryo la fadhiya meesha maanta waxa waaye inay daacad ka tahay ayay u muuqataa meesha uu qoray ka qaaday wiil yarow macad islaada meesha duq aad u jeediin sideetan jirka uu qoray garabka ku jiro waxa waaye waxaan rabnaa in la diyaar garoobo wixii caafimaadana garabkiina aan taagannahay wixii rasaasana garabkiina la taagan yahay in cadowgaan la iska bixiyo inaan cadowgaan meesha noogu jirana aan iska bixinno wax kaloo horumar ah ama nolol kala magaalada waajib ma tahay waajib ma tahay